salaamu alaykum waraxmatullahi tacala barkaatu nabadday daawadeed wa reeriyo halgano idi le subaxwanaagsan subax wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonnaa hadal dheer ma hadal gaaban oon u jeedinayo gobolka gabile dadka degan dadka ka soo jeedaa gobolo badan bay degan yihiin magaalada hargeysa maanta cidnagaga badana ma jirto laakiin dadka la hadlaya waa dadka ka codaynaya gabile gobolkaas waa gobolka lagu kala baxayo gobolka waxaa ka hawl galay maayar daayar caafimaad qaba isku kalsoon dadkiisa wataa ninku ha guud dadkiisa wato waxaa la wax ka hor iman karaa ma jiro waana sababta maxamed amid cumar dheerho mar kasta u samaysay in uu guul ballaaran ku gaaro ujeedada uu leeyahay noocay doontaa haatee ataaanugaanisagu o waaalidhankuu dooni u jeedaba waa nin ka mida dhalin kara waayo nin dad haysta unbaa maanta adduunkan xukumi kara wuxu haystaa dadkii taageerayaasha xisbiga kulmiye wuxu haystaa dadka rigliga u ah aan guurguurin oday laaa suldaan cismaan suldaan calimadar ba wuxuu ihi reer dalal iyo cotka habar jacle buurmadow naga siiye ceelaf weyn intaasba nagu filan buiri reerka reer danal waa reerka uga codka badan gobolka gabiley mana ahad dadka guurguura mana ahad dadka hungurigu qaato tiraba dhowr qof oo waxay tabanayaan la garanayo macidooduna aanay dheereen baa ka tegey intiina maalin dhawd ba laga luqluqay naga tuf waxaana dhammeeyey maxamed amiin cumar dheere waxaa dhammeeyey barasaabki ugu horeeyey gobolka gabiley maxamed axmed oo cabdi xabib ninkaas oo ah siyaasiga maanta gobolka ugu ballaaran waxaan leeyahay reer gabiiley cabdikariin maxamed dheere gudoomiyaha ol-olaha waa nin degen waa nin hawshiisa wata waxaan arkaya caada iyo ilaa isaga dab qaadaya maxamed cali wajhaale agteeda waxaan leeyahay reer gebiley waa inaydaan noqon dad loogu sheekeeyo in cirro madaxweyne noqonayo xaaraantii nebigu xarrimay ka ta caafimaad ma noqon <mimitation> karo wadnahaa laga qalay lix xidid baa laga qalay waa waxa uu geedna u fuuli laayahay waa waxa uu u ordi laayahay waa waxa uu u socon laayahay waa nin xanuunsanaya sidaa darteed qof xanuunsanaya dalka inuu ku soo luggaynaa habeenka xalaad taga weeye haddaynu maalin walba oyno oo intaynu jirreba oyno waa nasiib darro maanta waxaydan hormariya codkiinnii gebilena waa halka nin walba intuu seexdo gebile baan ka imid leeyahay siduu wuxuu dadku la socdo waxaanu sheegayaa ciyaalka yaryara isbeddel isbeddel ka sheekeeya isdeldel baa laydhaa isdeldeldoon wallaahi oo bilaahi waa isdeldeldoon ninka maanta haystaar delkiisii ninka maanta haysta guushi qarankiisa ninka maanta isagoo shan ilaatan jira gaadhay ictiraaf annagu waxanu ku soo gaarnay annagoo daallay oo qori sidannay oo tababar soo gallay oo madaxtooyada tagnay oo haddana ka tagnay saxafi soo noqonnay dib siyaasi u noqonnay ayaan maanta taagannahay inaannu kaabaddii xudnimada iyo ictiraafka ku joogsanno idinku idinkoo dhashay o qalax ka baxay ayaad maanta taagantihiin idunkushalahata jira ictiraafka inaad lugta saartaan markaasaad xaqiraad iyo wax yaroo maala yacniya iyo inama yaryaroo xil u waashay iyo inanka xil u waashay shalay la magacaabay ee doraad isagoon geyin la magacaabay waa inta u ooeyasa reer gabileya intaba way la kulanta xilka may filayn waanin xil filay uma ooyo waa dad mamay waa dad gaado ku soo koray waa dad aan muxuua taariikh lahayn waxa koofiyadaha dhaadheer idin xidhay ee gebilay doonaye inay ku sawiraan xisbiga waddani ee dabaajiirtaah waxaan leeahay dhallinyarada waxaanleeyahay hablaha taariikhda ha iska xumaynina dalkani wuu dhaqaaqay magaalo walba way codaysay xalay qof jooge hargaysa shaki dambe inuu xisbiga kulmiye ka galo ama laga geliyo maaha reer gabile waxaan u sheegayaa hoggaan fiican oo maayara oo wax qabta baad haysataan ninkaa maayarkii wuxuu qabtay ballaadhinta magaalada gabiiley anigu maalintii aan ka imin labadii kun iyo saddex iyo tobankii tuulay ahayd maayar kasta oo ka horreeyena wuu cuni jiray danna kamuu lahayn magaalada waayo umuu dhalan maxaa sababay maxamed amiin cumar dheero inuu ballaadhiyo magaalada maxaa sababay inuu laamiyadaad aragteen ka dhiso maxaa sababay in laydkeeda laga soo arko jufada waxa sababay wuu ku dhashay waxa sababay aabbihii baa ku dhashay waxa sababay isagaa ah ehelkiisa ah marka magaaladiisa inuu nuuro maanta halkaa waxay ka gaaday ashariif cali halkaana waxay ka gaaday sayladdii xaggaana madaxtooyada ka soo gaadhay waa magaalo maanta la sheega kaoro lagu faani karo shalay laakiin magaalo tuula a baan kaym waxaan lee ahay waxa idin jooga badra saab waaye araga oo markii horena idinla joogay laas caanoo tegey qabtii ku duldhacday cadaawadeed soo noqdo idinla jooga ninkaasina waa nin hidde siyaasad u leh waa nin muusecarraa godadka siyaasaddana garanaya waa barasaabna sii badan oo ictiraafka ugu imanayo waa bara saabna sii badan oo gobolnimada gebilo ugu imanayso isaguna waa ninkaasi waxoogaaga yaryaree jahalada ee yacyaacaya ciinamada yaryaree xilka u waashay iyagooon dhalan ee boobka doonaya inay magaalada boobaan ee inay madoobayaanay halkii ku celiyaan doonaya hirroodhaha oo beeniya hebel iyo hebel anuguma odhanayo laakiin waxaa jira dad u mumaya xil oo iyagoon dhalan doonaya inay xil qabtaan iyo iyagoo shalay loo qaldamo rasa u qaldantay oo ku guursaday oo guri ka dhistay oo xaaraan xaaraan ku dallacday oo maxaa ugu dambeeyey bakayla ninkii la yidha indhaha la'a ah saa daraaddeed magaalada gabiley waa lagu noqnoqdaa dad kasta oo ka soo baxay oo waanu galayidhi waddani shalay bay ka soo dareereen magaalada ayaan lagu sawirin dadka deegaankae deggan ee codayaan la hadlayaa sanaaduuqda gobolka gabiiley la dhigo waa inaad si sharfan aad u calaamadisaan waa inaad si ilbaxnimala u codaysaan waa inaad aayihiinna ubadkiinna ka talisaan inamada yaryar baan sheegaaa majinta jaadkaa iyo qofnacaybka u nool waxaan leahay shan iyo labaatan jir baad tahay somaalilan baad ku dhalatay ictiraafkuwaa foodda kuu saaran cirro oo cadowa oo cishe keliya aan qarannimada somaalilan ka hadal ciro oo cadow oo ka hela jabka ciidankii qaranka ay gaadsiiyeen iyagu heese u sameeyey kuwa dulliga ee la socda ee qarannimada somaalilan ceebteeda ka shaqeeya shalayba afar diyaarood madaxweyne uu soo yibiyey maxadka tababarka culunta diyaaradaha ayuu sameeyey naftaaba ka baxday wadaniga iyo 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 wixiisa waddani mah waa cawaj walaahi o bilaahi oo tullaahe waa dhaare kuwa xamad jooga ee cadoga abaa ka dhow sidaad cirro nooga dhigtaan oon mawqifkiisu caddayn oo maatig ah somaali weyna oo shalay nairobi loogu soo dhibay lacagtii farax macalin oo cadow oo dhan la socdo oo daaca qurina inaad ku murantaan inaad madaxwayne ka dhigtaan wax yare sokeenisku haysanno iyo wax yaree musabbix wasiir biiga dhigilaaye iyo wax miiga dhigilaayeeda ka daaya dalka inaad ku la goysaan bara saabka gobolka gabile ee gudoomiyaha ol olaha wasiirka da'da yar eeee muxuu aha ee beeraha waa nin da' yar waa nin anisfahannay waa nin saxaafadda ku xidhan waa nin dadka gobolka ku xidhan waa nin adaab iyo diin iyo iimaani ka muuqdo waa ina habana doobao taariikh dheerna kula gobolka gabile waxaan leeyahay maayarka magaalada gebdi cuqaasha iyo odayaasha dhexda xidha toban kaa cishee hadhay inanka yar ee idinka baydha la soo hadhoo la soo dega xagguina gaynayaa maxaa loogu ballanqaado hayaa maxaa loo qaban karaa muxuu qaban karaa ciro wuu bukaa waa ninkaa kulbe taangiga la saarayo ee ka soo dhacaya waa ninkaa siduu u socda aad aragteen meelinama gaynayo cakuse iyo xirsa iyo maxamuud xaashi iyo afar tuug baa doonaya inay ku shaqaystaan maahae ninkani nasashuu u baahan yahay in meel la geeyaanu doonayaa haddaba gabiley codka waa lagu celceliyey saha dambena wuxuu imaanayaa gabiley waxaa leeahay waa inaad tustaan reer gabileyow dadka afarta bas lagu keenaye lakeen keenayo u codayn maayaan laakiin dadka ku haraya ee xisbiga kulmiye ah ee reer gebilee ah calaamo allaha ka muujiyo naarta allaha geeyo ninka halkaa uga codeeya caro waxaanu u leenahay cadaawadaanu ku og nahay waxaanu u leenahay jileex aanu ku og nahay waxaanu u leenahay kuwa la socdoo tuuga waxaanu u leenahay meelaanayna gaadsiinayn noloshayadana been iyo khiyaali ku dhammaysan maynu waa inaan kiishkaa ay galeen ee waddani lagu sheegayo ku gunudnaa sidaa ugu tuuraa midna waan idiin sheegayaa ragga gaarigaa wadani saaran wallaahi inaan laysa saamaxayn maxamed abiibow barkhad batuunow muxuu ahaa maayarka hargaysow inaan layse saamaxayn baa wallaahia lana wada joogin somaalilan shalay baa rag la saamaxay madaxweynuhu hadday ka soo godo in dadki u codeeyey iyo dadkii ku codeeyaan saamaxay uu yidhaahdo isaga laftiisa ayaanu saarana annagu waa in meeshan dembilayaalyo dadaan dembilahayn loo kala baxo ragga waxay geysteen iyo waxay qaranka la ogiinaanu ognahay inanka yare u codeeya wax alle wax taariikho uleeyahay ma jiro nasabadiisan ku noqon doona inuu garac yahay iyo inuu nasab yahay saa daraaddeed reer gabile waxaa le ahay anu imiga reer gabile meyo ree hargeysaanaha halkan uh, iyo halkaaba halka waan wada ilaaliyaahay reer gebileyow maayarkiinna ku xidhnaada maxamed amiin wasiirkiinna ku xidhnaada dhallinyar baa idin hor joogta odayaashiina jefcaaqilada ku xidhnaada ballanteennu waa inaan badbaadino qarnimada somaalilan ballanteennu waa inaan dhiiqada ka ilaalinno rad la mariyo taariikhda gobolka oo ay ka muuqdaan dhin cakusiya lagu doorta xersi gebile waa inagu ceeb ilaah baan idinku daariya waa idinku ceeb ragga shalay wasiirada soo mareen mamay beeniya kuwa maanta joogaadi ka fiican inaka maanta wasiirka aba ka fiican kii shalay jooge kii doraad jooge maayarkaasa ka fiican kii doraad jooge barasa abkaasa ka fiican kii doraad jooge war dad baad haysataan reer gebileyo inamada yaryaree mamay ee shalay markay kaceen ba muxuu ahaa bilaa taariikhda inay noqdaan doonaya ha noqonina inamayadyaroo xaaraan ku aflaxa cidhib iyo cadag midna dhigi maysaan taarikdana wa idinka baxe ninka sanduuq wadani intuu isdultaaga u codeeya taariikhda inuu ka baxaya walah waxaan idinku soo gabagabaynayaa magaalada ceebta inooga ilaasha dadka deegaanka ahow waxay yimidna darbaaxaynu kaga saaray wabilaahitowfiqaadaabdiilreganargeysa